قلها وكلدا سومالي لان ايا مالين تيشار تلو اهد عود اغلب يلا كمير بر يهي حير كدورو شو ينكو يقورت دوسو قدبين هادا با قورما ايا قلها وكلدا وقدبين ايان مدحوين بيحي تلابا نوعي اهجو مدحوين بيحي كاقاي دونا حير كدورو شو ينكا وربحين تنان ايا داود يالكسو كوبا ناي مركو رسول وادا مالين تيشار ايا مدان اياشا قلها وكلدا سومالي لان عود اغلب يلا كمير بر يهي حير كدورو شو ينكا مدوين كودن بيهوريا لاي مدان اياشا قلياشا وكلدا ايا قورت دا سومالي لان kadib markii ay labada gole ee muran khilaaf leeyay soo kala dhaxgalay labadaasi gole isla markaasina ay isku mandhaafeen habka loo ansixinayo xeerka shii doorashooyinka balse maalintii shalay toora ahayd ayaa mudaneyaasha golaha wakiiladu ay cod aqlabiyad leeyay ku milmariyeen xeerkaasi doorashooyinka waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi hadaba talaabo noocii ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi uu ka qaadi doonaa xeerkaasi doorashooyinka ee kasoo gudbay labada gole ee guurtida iyo wakiilada madaxweynuhu waxa uu xeerkan u horyaali doonaa ama baa uu xaq u leeyahay isla markaasina dastuurka Soomaaliland u jideeyay in ku dhawaad dhowr iyo labaatan cisho uu horyaalo madaxweyne Biixi hadiiba uu dhaafo dhowr iyo labaatan kaas cisho waxa uu xeerkaasi noqonayaa mid sidaasi ku dhaqan galay balse madaxweynaha Soomaaliland wararka soo gaaraya warbaahinta xoogaal waxay sheegayaan inuu u gudbin doono maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliland ama maxkamadda sare maxay tahay haddaba sababta uu madaxweyne Biixi uu maxkamadda sare ugu gudbinayo xeerkani doorashooyinka xeerkani doorashooyinku waxa uu muran ee xoog leh uu ku dhex abuuray qodobada ay ku jira qaar ka mid ah ururada siyaasadda isla markaasina waxay si weyn uga soo horjeesteen ururadaasi siyaasaddu qodobada ku jira xeerkaasi doorashooyinka qodobka ugu weyn ee sida weyn la isugu maandhaafsan yahay ayaa waxaa ka mid ah qodobka codka leeriga ah inay ururadu kaga soo baxaan gobolada kala duwan ee dalka halka ururada qaarkood ay doonayaan in 120% ay kaga soo baxaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland waxaana arrintaasi si weyn ugu kala qaybsamay siyaasiyiinta ku tirsan xukuumadda Soomaaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal ee ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland waxaana xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal ee qaarkood ay si weyn ugu sacabinayaan in 120% laga soo baxo gobolada ururadu ay kaga soo baxaan halka xubnaha ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo xildhibaano la socdaan ay si weyn iyaguna uga soo jeedaan arrintaasi ay doonayaan inay cod dheeri ay kaga soo baxaan gobolada ururadu codadka ay ka helaan waxaana ay arrintaasi ay u sababaynayaan in urur siyaasadeed ka hila uu siyaasiga uu hoggaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu kasoo jeeda gobolka Awdal aanu 120% kaga soo bixi karin gobolada kale ee Soomaaliland taasi beddelkeegana uu doonayo in cod dheeri uu kaga soo baxo gobolada si meesha looga saaro inay soo baxaan saddex urur oo laga leeyahay beesha dhexe waana arrinta ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu damacsan yahay inuu maxkamadda dastuuriga ah ugu gudbiyo xeerkani doorashooyinka taasi beddelkeegana maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliland hadiiba arrintaasi xag waara laga gaari waayo isla markaasina isafkarad wadajir ay ka wada gaari waayaan dhinacyada soo gudbiyay isla markaasina soo ansixiyay xeerkaasi doorashooyinku waxay maxkamaddu samayn doontaa inay gabi ahaanba ay ilaali doonto xeerkaasi doorashooyinka doorashooyinka Soomaaliland lagu geli doono xeerkii hore lagu geli jiray doorashooyinka Soomaaliland.